maanta waxaan u joognaa dooxada muro dheerood oo ka tirsan dooxooyinka gobolka Nugaal. Waxay hoos tagtaa dooxada tan Sano Chief ayay hoos ka xigtaa. Waxaanu ku sugannahay goobtan oo ka dhacay aroos. Halkan iga dambeysa waxaa ka dhisan aqal si wacan loo soo agaasimo loo dhisay. Waxaana caawa ka dhacay haddii ay barhaale ka noqdo oo lagu qaban doono aroos baadiye, isla markaasna lagu soo bandhigi doono dhaqanka kala duwan iyo heesaha iyo murtida lagu soo bandhigi doono, iyadoo markaasi gaafku uu noqday meelaha ay markaasi Soomaalidu ay ku soo bandhigaan halabuurkooda. Dadkii ka shaqeynaya arooska oo aqalkan dhisay isla markaasna si fiican u soo agaasimay ayaa halkan jooga. Mid ka mid ah ayaanu yeeriyaa Cali, wuxuu ka mid yahay dadka wax ka dhisay aqalkan halkan ka dhisan oo caawa loogu talagalay halkan inuu ka dhaco aroos. Arooskaasoo ah mid miyi oo aad dalmarkan kala socon doonto, magacaaga adigoo ku bilaabayo, halkan waa halkee? Meeshaan waa muro dheero. Anigoo ah Cali Faarax Jaamac uu Nuux, intaasaan bulshada Soomaaliyeed ugeysiinayaa. Arooskan marka aroosyada kale muxuu kaga duwan yahay maanta? Arooskan oo aroosyada kale wuxuu kaga duwan yahay, kagana nasiib badan yahay, waxaa leh nin la yiraahdo Axmed Cabdi Axmed ow Maxamed Cali, nin la yiraahdoba arooskan leh, nin aad iyo aad u nasiib badan weeye. Culimmadi baa joogta, ikhyaartii baa joogta, gabdhihii baa jooga, baabuurtii baa jooga, ilaa lama saxaafadda waxa weeye waxaan meeshaan oolayn, dalmar baa joogta, fadhiyadii baa yaalla, ubaxii baa yaalla, noocaan oolayn meeshaan ma jiraanin. Dhammaan intaas ma igaga soo urursan tahay warbixintii guud. Warbixinta gaar ahaaneed haddii aan gabdhaha haddeer aan siiyo qoorta dhaareer oo aad u wanaagsan oo halkaas jooga oo ii muuqda, dhammaantood waxaan leeyahay gabdhaho wilmaada Riyaal Lembarko waa idin salaamay. Mar labaad, sida arooskan oo kalaa la idiin dhigayaa, bacdeen waxaan idin leeyahay, waxaan idin iri sabaradan lag dheeriyo sinta Qaydar Weylood muro dheerahan sare oo geela seeftale saldhigiisu uu yaal Sucdiga ay walaalay soo kaxo iska imow. Hadaan abaabulay, haa hadaan abaabulay, daawadayaashu inay ogaadaan nin baan rabaa, abwaan baan ahay. Gabdhahasan marka ugu hambalyeynayaa inay si wacan ugu soo dhawaadaan halkan. Waxaa leeyahay sabarada lag dheeriya sinta Qaydar Weylood muro dheerahan sare oo geela seeftale saldhigiisu uu yahay Sucdiga walaalay soo kaxo iska yimow. Waa gaban halka aan jeclahay weeye, wataa gabadhacdo halka iiga muuqato weeye. Mar labaad, halka xabo aan kuugu tuurayo wuxuu yahay aqalku aqal dowladeed waa duleedgeeg yahay oo daarma leeg yahay oo hooskiisa dahama yaal. Gabadhu dayax soo bixiyo diirad ma weg tahay, oo wiilku wiil haybad loolohan weyn ma yahay, hantiile ma yahay, reerkoodu hodan ma yahay. Al sacaba inaa ugu sii tuudhid baan rabaa adeer, saasaan ku gunaanadaya. Halkan waxaa ka dhacay aroos wacan oo uu leeyahay Axmed Maxamed Cali Cigaal oo ah nin haybad iyo sharaf leh. Waxay kaloo tahay arooskan aroosyada wuxuu kaga duwan yahay, waxaa looga soo gurmaday magaalo madaxda Puntland oo la yiraahdo Garoowe, tuulada ka tirsan oo la yiraahdo Sano Chief. Intaasoo dhan baa looga soo gurmaday gabdhihii iyo dhallinyaradii iyo odayaashii iyo culimaadiinkii kulli, dhammaan way wada joogaan. Baabuurtii iyo saxafadii iyo wixii oo dhammina waa diyaar, iyaguna way joogaan. Intaa oo dhan baa diyaar ah oo u diyaar ah inay ka qayb galaan arooska caynkaasa. Intii iyada oo dhan waa soo dhaweynaya, waana salaamayaa, sidaasaan leeyahay. Oh.
dagaalada madadaalada ee dalmar waxaan ku guda jirnaa arooskii aanu ka diyaarinaynay dooxada muradheero ee gobolka Nugaal halkan waxa ku sugan geel waana xilli maqriba oo geelkan la caraabinayo geel waxa uu ka kooban yahay noocyo kala duwan sida geela dhalay iyo kan horweynka iyo aranka noocyadiisa kala duwan waxana ka muuqata barwaaqo iyo sidoo kale goob barwaaqo ah oo nadi sanadkii dhaweeyay uu si aad ah la ugu maashay isla markaana cawsku waran yahay daawadayaal hadda waxaan gudaha u soo galay aqalkii loogu talagalay reerka arooska ee dooxada muradheero aan barnaamijka gaarka ah idinka diyaarinaynay goorna waxaan si rasmi ah u gudageli doonaa xafladii iyo qaybi kala duwan ee gaafkaas yeeshay bal aan eegno aqalkan iyo suu u sameysan yahay dabcan hadda laba ilood baa aqalku leeyahay qaybtiisii hore hadda joognaa qaybti kale gudaha weeye aniga khaliif gelay ayaa si gudageli doonaa ee waxaan arki doonaa bal qaabka uu diyaarsan yahay iyo qaabka loo soo agaasimay iyo waxyaabaha uu ka kooban yahay weli waxaanu barta kaga jirnaa arooska miyiga oo ka dhacaya deegaanka waa dooxada muradheerood oo ka tirsan dooxooyinka gobolka Nugaal mar dhow gaafkii ayaad la socon doontaan balse waxaa isaguna igula soo biray barnaamijka oo si wada jir aan u wada daadihin doonaa haddii ay barhaale ka noqdo cabdishiid bashiir maxamuud oo isagu ka tirsan wariyaasha dalmar cabdishiid soo dhowow halkan maxay tahay joogna dhowahay waxaan ku jiraa horta aqal daahiye weyn oo dangiigan oo aan sharqantisa banaanka laga maqlayn oo baadiye ah dabcan meeshaan ku fadhino hadda la caraaxaa baa taala laakiin darin iyo xasiig iyo waxaa ka sii hooseeya alaa badan iyo kashkaash la yidhaahdo daragad marka aqalku waa qaybtiisii gudaha oo kale xireed baa hadda ku jirnaa qoliyo barsad mermagaalku yaqaanaan qayb kale xiran weye hadda qaybtii gudaha ayd baa ku jirnaa oo reerka loogu talagalay inay joogaan qaybtii shisha waa soo dhaafnay daawadayaal gudaha ayaan soo galnay waa meeshii loogu talagalay arooska iyo aroosadu in ay ku nastaan oo halkan goor dhowna gaafka ayaa bilaabanaya annagu laakiin barnaamijkan ka diyaarinaynay ayaanu ku guda jirnaa oo weli arooskii iyo aroosadii lama keenin cabdirashiid goormaa kugu dambeysay inaad saan oo kale inta soo gashid wallaahi horta waa markii ugu horreysay halkan oo kale intaan imaado wax ka diyaarinayo waxaan u arkaa inay tahay dhiirigelin hor leh oo lagu soo nooleynay dhaqankii iyo dadkii reer guraagaha iyo waxay yaqaaneen iyo dhaqankoodii soomaalida marka waa soo dhaweyna reerkaana geel iyo ari iyo waxbadan baa meeshaan ku qalan halkan waa si fiican arigii iyo galabtaan soo arinay geel iyo isdhex daaqaya iyo cawskii iyo naaqii iyo barwaaqadii oo ku taala insha allah haddana xilli roobaad kaliilaa lagu jiraa oo xilligi roobkaaba soo dhow dadkaas markuu ilaahay waxaa u rajinaya reerkaasna inay barwaaqada la kowsadaan wiil iyo caano gabar iyo caano ilaahay kala siiyo wiilka iyo gabadhu waa ii gudboon yihiin war wiilka iyo gabadhu
allow shaydan kumeesha dagtan ka dido allow malaa'igu hubaydkiina ay degeen waxaan ka soo gaabtay meel aan gayga lahayn waxaan ka soo gaabtay meel aan gayga lahayn casha ma doonayna cindigaygu wuxuu ahaa arusad baa idin cusub ee cawa soo salaan arusadayado iliyo cawra daran low arusaday ku calmadaye cawa istaag horay u soo gaadi gacantaada midigisii oo gaariyay ka gartaye geesigana sala habsaangeeyowbo ku heeraana dooxada hiyigaygi raaci ihelaa nasiib leh heesaha dulsaaro rabiyuu hagaaje
kaagu xeer fog yahay oo inuu axmadow aroos kaagu xeer fog yahay xariga bayli oo dharoor xaajiya ka yimi xariga bayli oo dharoor xaajiya ka yimi oo xeebta boosa soo xalfad baalagaaga tuumay oo xeebta boosa soo xalfad baalagaaga tuumay xidiya waaciya naxaba dalagaaga riiday xidiya waaciya naxaba dalagaaga riiday shacabkii reer sheer biba sheeka yaab la dhigay shacabkii reer sheer biba sheeka yaab la dhigay oo qaarday xarbiga ibuun dooyinkii xirmeen oo qaarday xarbiga ibuun dooyinkii xirmeen dangoor ayaa lagu xawaareeyay xiisad kulul dangoor ayaa lagu xawaareeyay xiisad kulul xaruntaasna jiif naxaba dalagaaga riiday xaruntaasna jiif naxaba dalagaaga riiday baabareey harta ku galgaal baxayo bilaaley gabdha ku gurmaaday gaafna ku xinaayo iraad gacaan isguursaday tihiin gaanka laaga sheegiye dhanka yurubna taariikhda waa loo gudbinayaaye cabduqaadir baan garaadsaday guuta hawliyehe gacmahaanu hoorsaday inaad hor maargadhan guulaysta waa hada qalbigan goosashooye qalbixoo buraanbur ay haray aan reerka aan ku darsanay aqalka fartiisa geeseeyalbaabka hore uwax iftiimaayo iyo layralaha ka dhigo uwadna ku cayaarso awlaadsan inaad heshaan xayaatada tunida wax kaleeto xiisa male carago waa uwade rabigayaa kugu xawilo arooskii qumaani waa inay gobi ka qowshayo war waa inuu qabaan leeyihiyo qolmax ka wadego wanay askariyaal qumaani kala qorshayaano waa inay qorshaha maamulaan qaadiyaal waano wanay gabdhaha wadaa qumaani qunisu tagano waa inay tixi marinayaan muxafidintiyo war waa inay maqsuud naga dhigaan cawowa madaal buurahan galbeed iyo markuu gibil ku soo muuqday giyaaraadka gooshaya iyo gurada baburka hotayin baa nagu xiriyo gaflasoo waay galbintiyo ordada soo godiyo ciidamada geyfan garba siman dadkoo soo gabraday galala meegare gobdana uday haadalkuna iyo garasha wayeena ganaha fardood iyo lakaguyado idiile la soo gooyay geeliyo lodiyo gabano wariye gobalida naxdiyo ratiga gowra lagu jiin gabaliyay gaashi lodiyo gaatidi yariye dhay iyo garoor iyo lakeen gali xii canugo guddi iyo gamaamulaysa iyo gacmaloye gambardahaba waa ka naflaha goofka loo dhigay gallad baan idin celinayaa saad u gaarateeni garoor weey iyo gaalka iyo gudaha boosa gobollada budlaan iyo intii garasha raacsiisa galbeed oo dhan geeska afrikiyo dunida guudkeeda gabya iyo gabdhaha heesa iyo golaha sugan warilaaw gurigiina laga yeelo ceelan gurin ilaahw gurigiina laga yeelo ceelan gurin gabadh waa jalaqsan oo waa la wada jeclaa gacmuhu waa jeedal xoodoo kufka ugu jaran dhacduuna waa jiiqay timaheedu waa jileec wartadba jaadba ilkahaje war loogu qubay warjadba jaadba ilkahaje war loogu qubay lagaama jilroona inaankay la jiifsatow na wilga kula tagayna waa wil garaada culus inaad garan weydin mooye gidaad ha filan ee aabi taliyan intiilmaaman buuwaha ee aabi taliyan intiilmaaman buuwaha xaquuqda islaamka nin xasuusan buuwaha xaquuqda is
islaam kan in xasuusan buu ahaa wixii tabar gabay nintee gaar ayuu ahaa wixii tabar gabay nintee gaar ayuu ahaa xafiiskii dhalaya wadna xaaladiisu noqo daruur curaatay beeyi uutiiyo doosin gaalabeeyo danabey diraa goodutaa dibir guusuraadanabey diraa good urtahay dibir guusuraade curaadadaa duceeyaaniiyo cududaa reer haashi dulmareey ilaa deeqa iyo daahir ku gali curaada ku dhali rag baa lala caawayaye wadduunya badan yeesha iyo dollar la cageo darajana ha waayina intaa dunida joogtaan wilyahow adiigabayana qaadirku baraye adiigana qorshada godoonnimada waa lagu qiraye maqalqaaliyow talaadu waa laga maqustaan waskay ka dhaalatay murwada waa la qayibaye walloo qadimay dumaar haddey quruux lahayn adna qaybadaan kugu waqin waa u qaalantay waynuuse khayr baad heshiyo qoon wax dheef badan waynuuse khayr baad heshiyo qoon wax dheef badan